magaalada garoowe ee caasimadda maamulka puntland bilihi u dambeeyay waxa ay ahayd halka ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya in dhaha laga eegayo maadaama doorashooyin ay ku wajahan yihiin waxa jira khilaaf dhanka doorashooyinka oo wali ka dhaxtaagan madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale siyaasiinta ee u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka puntland inkastoo wali ay soconayaan dadaallo balse wali wax natiijo ah kama soo bixin hadaba لكن في ديسمبر وحالة في الأيام التي كانت في دورشوينكا باك أي بلابان ديوان جلينتا يسودو كالي وعي جلينتا أو هرابا أو بلابان كديمنا دورشوينكا بلابي دوران سيدو هرابا وشيغن إن عكالي سياسين تمعارض كمدالة معارض كان وحي شاكتين دورشوين لنكودا أي بلابي دوتا برسي وركي وقدم بي قروا وحا كجرا وحا دقات كسيتوس وقجرا وريها يغا سعيد صحفي وان رمنوين وحبادن كوي دينو وركي وقدم بي قروا يوحا سعونا يا سعيد aan wa maasantahay maxamedow een magaalada garoowe iyo deegaanada puntland ba sida aad uga sheegtay ee waxa isha ay dadku wada hayaan oo ay fiirinayaan oo ay suugayaan waa arimaha doorashooyinka puntland iyo sidii xal looga gaari lahaa oo khilaaf uu ka taagan yahay la iskuna haysto habka ay u dhacayso doorashadu maadaama ee mucaaradka iyo xukuumadu ay laba siyaabood ay u kala doonayaan ee sida doorashadu u dhacayso سيدنا وجين ورحوينا هبنتلان وحو مقعاب يقودي مركز ورحاجود وقو مقعاب دراي والربي هنا هي معارض كل فلسطين كلنا هذلان حالة الدورشة يصير لقي يلي لها قد جالس مضوع مشكور صناعين وسير كوسارة دا أريمها قدها أو قد جالس وها قدومية وما أنت وربعين الله هذا وحو شيء أبي إن أي أنا ما الله هذلان أرين تاسي أو أي كل فلسطين تابدل كذا وحو شيء إن مركا حكومة دا ايسطو اي معارض كتبشده لكلا هذا كتبشده لغا هشيه لكن معارض كي سيدو وصير كشاري واي ديدان غايبنا كمان نهيم بايرا هذا انه قدقان ما داما اي قدقا كوي ايضاين ايان ان قدقا اي يهين كوي او اولا لين اي واحا اي ديدان يهين واح ديمقراطيات دا حكومة دو دونو يسوين دور شقو في عضا اي قواتو مركا معارض كا اي حكومة دو واحا اسكو هاي ان واحا وها ارنتا دور شدا انا اي نقونا يسوقو في عضا اي انا نقونا يسوسيدي غري marka gudigan mucaarad horeba waxay ku diideen si waraaqdu soo saareen waxay yiraahdeen xubnahan gudiga oo madaxweynu soo magacaabay waa xubnihii isaga saaxiibadiisa ahaa golaha wasiirada kamid ahaa isla markaasina u ololeynayay qof iyo cod in doorashada lagu qabto oo deegaanada buntaan laga qabto taas bedelkeeda naafic maayaan aan kala hadalno arrimaha doorashada marka waxaan rabnaa kuwa ka madax bannaan xukuumadda iyo mucaaradka oo markaas dhexdhexaad oo labada dhinac aan midna noqon karin تابدل كذا مركا إن أنا وحن ربنا أن الله حلنا الله فريسنا قيد أن أنك نقن أيو وسيركو يجود جبا أي شيء جن مركا وسيركو ما أنت وحو عدي إن جود جوا ده حاجات كا إلا مجا عابي أري ما هدور شد الله مجا عابي إن كلا حلنا معارض كا أي هوا يراتي كسر قوستين معارض كي مركا أنت وحي نقن يسألين تي تي تو بكلا وسير جلو een madaxweynaha oo habeen ka hor warbaahinta la hadlay isagu wuxuu sheegay doorashada fiic oo deegaanka Puntland laga qaban doono marka marba marka si dambaysa doorashada Puntland waa ay ka sii daraysaa meel ay u socotaan lama garanayo waa gartay Saciidow waxa la filayay ismada Puntland in xalay ay la kulmaan madaxweyne Dani waa u baaqday sababo aan la shaacin sida xogtaan ku heyno bal haddaad xog inaga siin karto waxyaabaha kulankaasi baajay ma markala ayaa dib loo dhigay mise waxaa jiray isfaham waa dhinacyada isfaan waa ma jirin maxamedow laakiin madaxweynaha ayaa xoogaa mashquul galay oo shaqadiisa iska badan marka arrimaha uu ku mashquulsanaa darteed oo isagu mashquulaba bay u baaqdeen laakiin madaxweynuhu waa la kulmayay ismada sababtoo ah go'aanka ugu dambeeya ee la rabay ismada inay soo saaraan waa kulanka ugu dambeeya ee madaxweynaha la yeeshaan cabsida ay madaxweynaha ka soo qaataan kadib markay madaxweynaha la kulmaan ayuun bay markaasi go'aankooda ugu dambeeya ay ku soo jeedin doonaan sidoo kale waxay sugayaan garaadka guud ee deegaanada SSC garaadka garaad Cali ismada kale oo Puntland yimina laftigooda ayna kulamay la qaateen marka isfahan waa ma dhicin laakiin waxa dhacday in madaxweynuhu xogaa mashquulsanaa shaqadiisuna ay badnayd taas la jeedna uu kulanka habeenka lagu balansanaa uu dib u dhacay oo baaqday marka laakiin lama sheegin kulankooda dambe iyo waqtiga uu noqon doono waa gartay hadda garowe dhaqdhaqaaqyo dhanka doorashada ama ka bilowdeen labada dhinac markaan eegnaba maya wax dhaqdhaqaaq ma bilaaban mucaaradku waa tay soo saareen in ay gudiga in ay ismada dhaqanka SSC qaatumay war ka sugayaan saas laajigeedna ay dhaqdhaqaaq ay wadeen marka dib u dhigeen
guddiga doorashooyinkana weli la tashigii waxay wadaan bulshada marka ayana may sheegin waqtiga ay bilaaban doonto laakiin labada weli midna wax ma bilaabin waxana laga warsugayaa isimada warka ay soo saaraan isimada warka ay soo saaraan ayaa dhinacun u dhaqaajin doona doorashada Puntland hadii laga yeelo weeye oo labada dhinac ee isma mucaaradka iyo xukuumadu ay ku qancaan warka ay soo saaraan isimadu laakiin hadii ay ku qanci waayaan xukuumadana ay ku qanci weydo mucaaradkuna ay ku qanci waayaan waxay la mid noqonaysaa isimadii hore ee Puntland warkii ay soo saareen ee ay sheegeen in doorashada ay ku dhacdo 8da Janaayo ama 8da bisha koowaad ee qof iyo codna laga tanaasulo 6da 6da ayna ku dhacdo markiiba xukuumadu warbay soo saartay oo ay ka dagaadlayso arrintaas ay ku diidan tahay ay leedahay doorashadu qof iyo cod bay noqonaysaa marka haddii ay labada dhinac midoon ku qanci waayo sidii un bay noqon laakiin haddii lagu qanco markaasay doorashadu aysanaysaa la raacaya dhinacyadeysu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalaan kaa dhammaanayn muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga kood nambarka 1-1-4 Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.